xildhibaanada la magacbaxay madasha horusocodka dalka ayaa maanta waxa ay ka hadleen mowqifkooda ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo dhammaystiraya. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo ku yeelanaya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la magacbaxay horusocod. waxaana xildhibaanadani horkacaya xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid a baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku wada aqalka hoose. dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya qaybtood ayaa u arkay xildhibaanadani ay yihiin xildhibaano mucaarad ah oo burburinaya qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. waxaana si diraayad oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya xildhibaanadaasi la magacbaxay horusocod ay ku sheegeen in aragtida shacabka qaybtood iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka aaminsan yihiin xildhibaanada horusocod aanu ahayn kuwa jira. waxa ay sheegeen in ay doonayaan oo kaliya in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. ujeeddada madashu ay tahay, dalku wuxuu muddo badan ku soo jiray barnaamijka 4.5 ee awood qaybsiga oo qaab qabiiliya, kaasoo muddo badan lagu soo dhaqmayey, qorshuhuna yahay in laga gudbo sida dastuurkeenu sheegayo iyo qodobada maxaan ku yidhaahdaa dastuurka ee aynu haysano, sida cutubkiisa labaad, qodobka 16aad, 18aad, 22aad, oo qorshuhu yahay in loo guuro xisbiyo. marka ujeeddadu waxa weeye in 4.5 laga guuro nidaamkii qabiiliga ahaa oo loo guuro xisbiyo. madashu qorshaheedu waxa weeye, sida aada ogtihiin, xildhibaanada waxaa laga rabaa 2 sano gudahood xildhibaan kasta inuu ka mid noqdo xisbi. dabcan xildhibaanada waa khasab inay xisbiya galaan, weliba waxaa qorshuhu yahay haddii ay xisbiya geli waayaan qofku inuu kursigiisa uu lumin karo. intaa marka waxaa dheer, dadka kale ee aan baarlamaanka ahayn inay xisbiyada ku biiraan ama gobollada ha joogaan ama degmooyinka ha joogaan ama shaqadu doono qofku ahay, taa ayaa marka xildhibaanadu ayagu ka duulahaya. waxaa la bilaabay barnaamijka horusocod. waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno oo sheegno oo caddayno horusocod qorshihiisa dhow xilligana kuma jirto mooshin lid ku ah madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo wax lamida mid. Biruuba shir lagu qabtay, go-aama la soo saaray, xamarba mataqaana shir ka socda, waxaase la qabtay, waxba kama jiraan. shacabkina waxaanu ka codsanaynaa in aan nahay wakiiladiina, waad ogtihiin, uma socono inaan wax dumino, laakiin wax dhisana u soconaa. marka hadafku waa la sheegay, intaa un weeye. waxaan kaloon kula talinayaa soomaalida, waxaad moodaa warka waa loo sii sameeyaa, adigoona waxba oo dhan baa laga sii sameeyey. ayaamahan soo socdo dhan waxa weeye miidiyadu ku mashquulsanayd, waxbaa la duminayaa iyo wax la babiinaya, waxbaa la shiray. waxaan anugu moogtay miidiyaha kula dardaarmi lahaa inay warka ay qaadanayaan cidda mas-uuliyaddeeda iskala waraystaan, meesha uu ka soo fulay, cidda ay muxuu u dan leeyihiin, cidda ay ka heli karaan, cidda ay khusayso. horsacad muxuu ahaayey hormoodkii guddoomiyahaygii baa joog. shirkan jaraa'id ee ay ku qabteen xildhibaanada la magacbaxay horusocod ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya lagu qabtay dibadbax looga soo horjeedo xildhibaanada horusocod ee kulamada ku yeelanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.